شيخ وليد بود إدريس المنيسي أي سوية رأي إمامية المجال هذا كد مركي أي نقول عضي أن مساجد كدار الفاروق مركي أي كد عضي قرح أن سامي أن مساجد كأي عبادة لجوع عبادة سنية خاصة أن كل عقل كي شيخ وليد إمامك أي شيخ وليد يوم متقن يشك إدارة مساجد كي وحي جو عن ستين أي لا شهر جريسو أن كوميونتيجا قيبه هذا كلا دوان مركب ما أنت وح ها كوميونتيجا قي وحن لها لأن إمامية ذا إياه هو جامعية شم قاردة أن من صوتها الحمد لله رب العالمين وح سوي مد أن عدد إمامية أه أو ككل يمد مساجد كلا دوان وح لقى هذا أو لقى إسكاس كري شيخ وليد أيا نوفر فري وح نوكب اللعبي إن كلن كمانتا ويهاي مهم ان محي علي دبكي نوغو دعي امدوه انت بدن وحي اسبدل كو يما دا اما اي اسبدلان مركي دب دوو دب مركو دوو مركا وها قيبنو اي كفايديستا قيبنا كما فايديستو دبكي حدا نوغو دعي الحمد لله رب العالمين شيخ وحي وحان اد مهم اه ان ان كفايديسنو او ان ان موجينو سوتاغينا يو موجينو ان هدي الله كو سمو اوغل يحي ان ان waxa aan qabsan karno hadaan muslimiin nahay marka sheekhu wuxuu soo bandhigay qodobo dhowr ah ay ka mid yihiin in aan xoog saaro in hadaan muslimiin nahay in aan isku nimaadno oo wax wada qabsano sheekhu wuxuu yiri in kastoo la kala duwan yahay aragtiyada dadka qaar iyo maxaa la hormariya maxaa la daba mariya masaa'isha maxaa muhiim ah maxaa muhiim ahayn hadana saasay tahay waxa jira waxyaalo kulliga naga wada dhaxeeya oo ah aan ku qasbanahay hadaan nahay community ka muslimiinta in aan ka wada shaqeyno marka masaajidadu wuxuu iraato dubaatan masajidada magaalada ku taalo hadii dubaatan ka masajid sameystaan hal kulan ay isugu yimaadaan oo ay mataqaana ka hadlaan muhiimada iyo dhibaatada iyo ka hortaga dhibaatooyinka iyo muhiimada ay leedahay in laga wada faa'iideysto in fursadaha ay horteena yaala marka sheekhu wuxuu aad ugu calceliyay in masajidada ay midoobaan oo ay waliba codga cod hal kaliya yeeshaan sidoo kale sheekhu wuxuu ka hadlay in daacwada ilaahay subxaanahu wa ta'ala ay tahay mid inta badan aan kuwada midoobayna inaan dadka u yeeno diinta islaamka wuxuu sheekhu mataqaana isheeg ka hadlay in sidoo kale in hawsha nagu dhacday in fursad iyo albaab ay noo furtay in siyaasiyiinta magaalada ama siyaasiyiinta gobolka intooda badan ay noo soo wada booqdeen ay noo wada sheegeen in dadaal ugu jiraan in masaajidada wixii hadda dhacay kaliya aysan ku koobnaanin in laga hadlo in wax laga qabto oo la taageero masaajidada sida khaasatan qaybta security-ga in la badbaadiyo in mustaqbalka dhibaatooyin dhici lahaa laga hortago si loo sameeyo masaajidada mataqaana isheegan security iyo taxadar in loo dhaqaale ahaan lagu bixiyo kaamirooyin in lagu xiro in saasoo kale ay markaa sanad ka hadlan siyaasiyiinta noo yimid sheekhu markaa wuxuu ku soo gabagabeeyay hadalkiisa wuxuu yiri waxaan fursadan maanta uga faa'iideysanaynaa in aan imaamiyada masaajidada maanta kulmino aanan ka hari doonin markaasna aan dabagali doono oo aan ka shaqeysiin doono inta tabarteena ah alxamdulillah rabbi caalamiin kulankii waa furmay waxaa sidoo kale hadlay culimo kala duwan oo ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah Sheekh Xamdi Sawaaf oo ka mid ah Sheekh Ilyas oo Sheekh kalmadiisi soo koobay asaguna ku darsaday fikradihii kadibna waxaa dhacay discussion ama aragti isweydaarsi imaamiyada miisaska ay fadhiyeen miis kasta aragtiyooyinka qaabka 10 arrin ee muslimiinta haysta ee dhibaatooyinka ugu 10 dhibaato ee ugu adag ee haysta iyo xalkooda ayaa laga wada hadlay alxamdulillah rabbi caalamiin markaa waxaa dhacday in wadaadadii ama imadii ay guud ahaan hadalkii ay ku soo koobeen in mushkiladkii sheegan halkina raaciyaan mushkiladkii waan qornay insha Allah taala iyadoo qoran ayaan soo mataqaana gudbin doonaa halkeediina way sheegeen wadaadada marka waxaan ku soo gabagabeenay oo ku soo gabagaboobay in wadaadadii ay qayb kamida iyo masaajidada qayb kamida ay maxalli jiray isheeg balan qaadeen inay taageero ku bixin doonaan masaajidka Daarul Faaruq iyo dibka ku dhacay sidoo kalena ay kulli wax isku wada raaceen inay u baahanahay in hawshan dhacday maanta laga ان محل دجل لغا لوغا فايديست ان مدنمدي مسلمينتا لغو سو عليو تاسنا ان شاء الله تعالى زدان هي بحث دار الفاروق او هوغامينيا شيخنا الشيخ وليد ادريس المنيسي وحان بلان قادينا هاوشن نغو دحداي هدي اي فايده كانتي او اي هدي خساره كانتي خساره دي ان الله سبحانه وتعالى او نو بوغا دايو فايده اي كانتن ان مسلمينتا لا قيبسنو او ان قونو دد متقانا مانتا هوركا مسلمينتي اما مساجد المسلمينتا ان اي ميدوبان كفايديستان فاي متقانا ايشك
ان culayska hadda saaran ay uma taqaana isha isu tag uga faa'iidan marka taasna waxaan ku soo gabagabeeyayna in kulanka hadda dhacay ma noqon doono kulanki u horeeyay waxaan insha Allah taala raaci doono kulan badan oo aan ku tixraaci doono kaga mira dhalin doono oo maad mahadsantihiin jazaakumullahu khayran assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh khaasatan baad Somali media oo hoggaaminaya Siyaad Saciid Saalax aad baan idinku mahadcelinaynaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh